maxaad kala socotaa kulan dhex mari doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada cabdirisaaq khaliif is-aragga kan oo ka dhici doonaa madaxtooyada somalilan ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa saddex qodob oo halkaasi lagu gorfaynayo guddoomiyaha golaha wakiilada oo maanta uun soo gaadhay magaalada hargeysa ayaa si hal haleela waxa uu u dalbaday lakulanka madaxweynaha warbixinteennana waxaynu kusoo koobaynaa kulankan dhex maraya madaxweynaha ah iyo mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya dowladnimada somalilan xarunta warqabadka ee xogogaal ayaa waxa ay ogaatay kulan dhex mari doona madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada cabdirisaaq khaliif isharagan oo ka dhici doonaah madaxtooyada somalilan ayaa lagaga wada hadli doonaa sida yilo xogogaalyi noo xaqiijiyeen xasiloonnida mudooyinkii <muchos> ugu dambeysay ka jirtay magaalada laascaanood e xarunta gobolka sool guddoomiyaha golaha wakiilada ah ayaa mudooyinkii ugu dambeysay waxa uu ka maqnaa waddanka oo dalka dibaddiisa ayuu jiray sida oo kalena warbaahinta ayuu la hadlay mar waxaana uu sheegay inay xukuumaddu ku eedaysan tahay arinta ka taagan gobolka sool weedhahani oo aan qaybo ka mid a shacabka raaligelin ayaa wakhtigan xaadirka ah qaybka noqon doona kulankan madaxweynaha iyo isaga dhex mari doona saddex qodob ayaana uu foolka ku hayaa is-araggan mas-uulka saddexaad iyo madaxweynaha somalilan ku dhex mari doona magaalada hargeysa ee caasimadda ah qodobka ugu horeeya ayaa ah sidii xasiloonida iyo nabadgelyada ka hana qaaday magaalada laascaanood salka loogu sii aasi lahaa iyadoo ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen cabdirasaaq khaliif inuu ku wajahan yahay gobolka sool eedaymihii uu warbaahinta u soo mariyey xukuumadda somalilan oo ku howlanay dejinta iyo soo gebagebaynta dhacdadii gobolka sool ayaa uu ka bixinayaa raaligelin cabdirasaaq khaliif waana qodobka labaad ee is-aragga madaxweyne biixii iyo guddoomiyaha golaha wakiilada uu salka ku hayo qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeyaa ayaa ah sidii uu u tegi lahaa gobolka sool ugana qayb qaadan lahaa saludhigitaanka nabadgelyada iyo xasiloonida halka ay ka dhalisay xukuumadda madaxweyne biixi waxaana uu inta u awoodo ku kordhin doonaa koox wasiira ahoo ka tirsan xukuumadda oo ku sugan magaalada laas caanood e xarunta gobolkaasi cabdirasaaq khaliif oo sida iloxogogaalin noo xaqiijiyeen kulankan ka dalbaday madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixii cabdi ayaa waxa fududeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad mustargiirre oo arrintaasi isaguna qayb libax ka qaatay wixii wararee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto apblicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiild howlfudaydiyahaaga maaliyadeed